gudoomiyaha degmada hodan ee gobolka banaadir cali axmed faarax xali fahle ayaa waxa uu kulan la qaatay bulshada ku dhaqan waaxda axmed gurey ee degmadaasi hodan kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii bulshada ku dhaqan waaxdaasi looga dhageysan lahaa baahiyaha ay qabaan waxyaabaha ka dhiman waaxda iyo weliba bulsho ahaan waxa ay ka codsanayaan maamulka degmada hodan iyo sidoo kale haddii ay jiraan waxyaabaha uu maamulku ka gaabiyey oo ay doonayaan in si deg deg ah wax lagu qabto ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waaxda axmed gurey xasan ciro isagoona gudoomiyaha la wadaagay baahiyaha ka jira waaxdaasi marka gudoomiye soo dhowow annaga haddii aannaha waaxda axmed gurey wax badanaa naga guuxay aniga xaggaygana wax badan waa kaala hadlay haddana waxaan rabaa codkii deegaankayga iyo dadkayga inaan ku hadlo dhibaato waxaan ku qabnaa biyo degeenadan iyo roobabkan oo zaa'idka ah iyo wadooyinkeen oo burbur ah waxaanu ku faraxsannahay sidii aad degmada hodan iskugu xilsaartay annagana aan dhankeena iskugu xilsaartay si aan u helno wadooyin fiifiican oo interlogya saaran yihiin oo aan la tartanno waaxaha kale codsigaadii ahaa inaa annagana aan kuusoo gudbinay ahaa inaan wadooyinkaas helno waxaan kaaga mahad celinaynaa maadaama adigii iyo shirkadii aan isku keenna xirtay oo aan shirkadii dhaliisha aan usoo gudbinana ee hadda wax ka qabanaysa hadduu ilaahay yidhaahdo sabdidana waxaan jecelnaa hadduu ilaahay yidhaahdo inay bilaabaan shaqadooda adigana aan nagu sii kormeertido sidii aan noogu dhiirigeli jirtay aan noogu dhiirigeliso annagana aan dadaalkii iyo waxqabadkii aan muujino sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan waaxda axmed gurey ayaa waxay dhankooda gudoomiyaha la wadaageen caqabadaha ay qabaan iyo weliba horumarka waaxda ay samaynayso gudoomiye annagu waxaan nahay dad dulman xamaroo dhammaan u dulmana markaan nahay degmada xamarta hodan haddana khaasatan laantan axmed gurey xamaroo dhammaan u dulmana shiir kole biyaa ka yimaada ee bakaara soo dardara ayaa waxay jabaayaan jeengadihii dhedheloo meelaha lagu dhisay maa dalika haddana walba guryo dheedheero kor u qaadanaa dhisi mayno marka dad dulmananahay wax ka qabadaan u baahannahay annagaa naftaan wax ka qabad u baahan tahay dhilmahayna in wax loo qabtaan rabnaa waxaan aanu fahmi weyno maamulku inuu na fahamsiiyaan diyaar u nahay inaan fahamnana way isku dayaynaa war xeersiigaal haddaanna laba ibtilaan nahaysad qashankii hamar waa nahaya iyaal la soo kabgabmay masaajidka uun lahay degay oo xashiiska abu waa joogaa dad qaxooti oo masaakiina nala degan oo iskuulka iska bixin karin iskuulkaan hodan aniga cali ahaan ilmaha ii joogaan waa liitaa iskuulkaan meel aan ka galo waa waa meel aan u maraan waa marka waxaad yeelaysid gudoomi waa mahadsan tahay annadaafatu nasu liimaan waa siigaal waa dhimatay taleh waa nooleysay labaatanka degmo qofka koowaadaa naqatay siigaal dhammaastir dhallinyarada daraagiska ku isticmaala beerta warta biyo fadhiisadka ee siigaale waa qodob koowaad in wax laga qabto oo dhaqan celin loo raadiyo xagga mataqan gobolka banaadir inuu dhaqan celin u sameeyo sidii hore uu sameyn jiray waayadii hore camal maadaama ayaga naftoodana badbaadin rabto umaddan laga qabto dhallinyaro kalen ayaa ku dayanaysa taasna waa in markaa tallaabo laga qaado koob b ama ba waxbarashada oo dhadhan waxbarashada oo dhallaankeenna xuquuqdeeda xuquuqdooda ku dulman sida fiiga oo lacagaha iskuulka lagu bixiyo kale ama lacagta bisha ee iskuulka aan wada awoodin qoysaska qoysas iska ladan waa jiraan oo iskuulkan taaganna camal oo mataqaana lacagta aada in looga qaado ayagana quality waxbarasho haystaan oo bixin kara iyo qoysaska liita oo aan bixin karin ayaa u badan waaxdan waxay badanaa dhigtaan iskuulkan dhagaxtuur iyo iskuul la mid ah oo mataqa xagga dowladda oo mataqaana go-to iskuul ayay dhigtaan marka contributionkaas dhallinyaradaas wax looma aruuri karo dadkan bixi karaan si mataqaana fardi fardi ama shaqshaqsi ayaa iskuulka qofkaas kooxd waalidka u geeyaa ciddii aan aadi karin ilmahooda waa iska caradaas ee beegaanoo meelahaas ka wareegaan marka taas in loo danqada ayay u baahan tahay ayadana oo aada loo fiiriya maadaama waxdan ay wada dadka dhaqaalaha qaxootina degan yihiin halkan dad dhaqaalo yarna ay degan yihiin oo dhail lifekooda xataa mataqaana uu problem ka qabaan qaybta sida interloga oo aan xilligan ku habooneyn degmada waaxdan axmed gurey sababa jira awgood intii laga dhisayo labada laami ee dariska la ah maadaama labada laami haddii la dhiso
marka biyaha marka socodkooda iyo qulqulkooda marka la fiiriyo markaas kadib eeraha ay biyaha laga moosika laga mooso kadib ay ku haboonta fikir aan soo jeedina waay in kadib la dhiso loona fiiriyo dadka dhaysay oo kala dhaqaala xoog badan yiin cidda dhaqaala guri weyn qabto weyn oo waasacna qabta dhaqaala xoog laga qaado cidda maskiin ee loo dhaafo cidda cidda kalmay kartan lagu kabo si ma taqaana akhirna looga shaqeeyo diida qalabka daada qaloyinka internetka qaloyinka internetka iyo korontada iyo shirkadaha biyaha dhamaantood in amar lagu siiyo deegaanka dhowrisiisa sida qodida dhulka kadibna ka tagaan ay ka tagaan hawsha oo ay qabyo u ah gudoomiye ku xigeenka amniga ee degmada Hodan Axmed Saciid Cumar oo goobjoog ka ahaa kulanka ayaa isna dhankiisa ka hadlay goobta waxa maanta galabta meeshaan u joognaa waxay tahay oo meel kamid ah waaxad Axmed Guri gaar ahaan siigaal aan ku imaanay maanta ina fikirka qabtiin iyo cabashada qabtiin iyo waxyaabaha la rabo waaxdan in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka soo galo waaxda runtii waxyaabo badan ka hadasheen oo u baahan in wax laga qabto maamulkana waa u heelan yahay waaxyaha kaleeto waa ka baahi badan tihiin sababtoo ah waaxdan waxa ku yaalo wartii siigaale iyo maxaa la dhahayay iyo wadooyinka soo gala oo runtii caqabado fara badan ay ku gidaaman yihiin laakiin hadaan nahay maamulka maadaama idinkii meeshii aad degan tihiin xogtii iyo ahaysiin maxaa dhibaatada idinku hayso in loo baahan yahay waaxda dib u dhis in loo sameeyo wadooyinkeeda la dhiso bulshadii iyo maamulka inay iska arkaan iska kaashadaan ayaa horta kulankan oo maanta uu daaran yahay ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa waxa uu bogaadiyey bulshada ku dhaqan waaxda Axmed Guray isagoona u ballan qaaday in si degdeg ah ay wax uu qaban doonaan baahiyaha ay qabaan weliba caqabadaha ka jira halkaasi waxaan idinka ballan qaadaynaa shir kanaga dambe oon isugu imaanayno shir ah inaad ka daba tagtaan banaadir iyo dhaaftaan iyo taleex iyo meelaha aad ku aaminaysaan inaad dhaafi doontaan magaaladiina waa ka xigtaan dhulkiinuna waa center marka waxaan idinka rabnaa dhulka dowladda oo in badan la soo celceliyey dhulka dowladda dowladdu ayadaa iska leh wasaaradaha iska leh hay-adaha iska leh wakaaladaha iska leh qofku wuxuu leeyahay 34 sanaan deganaa waa nala wixii maalinla wada anaga furaynaa saban aan lala dhaca dhulka dowladdu dowladdu waa u baahan tahay laakiin intaysa u baahan waxaan rabnaa inaan naan dhihin war dhulka dowladda aad hagaajisataan intaad degantihiin inaad dayac tirataan mida wuxuu leeyay dhulkii dowladda 30 sanaan deganaayo waa igu soo duma gudoomiye mucjisa ka dhici rabto sidaasoo kale dhulka dowladda wadooyinkooda waa inaad banaydaan oo wada loo maro oo laydinkugu gurmado oo kii xanuusa laga soo qaado oo kii baalka liyaa dabku markuu kaco laga kacaayo marka sidaa darteed waa isaga imaan doonaa kulamadanada dambe ayaan isaga imaan doonaa laakiin galabta waxaan idinka ballan qaaday saddexda sheen kale daroogadaas oon dhammaystirno oonaan arag masaajidka hadda aad sheegteen eeliis in lagu cabo aan dhammaystiri doonno tiinoon dhegaysanno labada laami iyo warta oo aan idinka xallino intaas ma isku raacsanna aadan alxamed tv ga shabeelle muqdisho